أنا ليه واي ود عاي وادد شعبا او دباتو لوگو گيستي guryahooda او كويا لا ديگان کا gulwein اي قبل کا شبه لدو حسي وحانا اي شيگيان ان حل هابين اللود عاي guryahooda دباتو ين کلدو بان لوگو گيستي ايگا ايو عرور تو دا حل رقو دي اي کا مغنائيان guryaha رقو بيسان او ان لگران بلسا كل بيسان دريس کا عيدان کا دولادا اي شيگيان ان اي جردل او گيستين iyaga oo weydiinaya halka ay aadeen ragii guriga qaar kamida dadka dhibaatooyinka ku dhacday ayaa ka waramaya ana dadku nool beesha galween qaastan galween oo raxsan xal waxa dhiseen ilmahaayno naagahaayno nimankaan inaa igoo waraab jira oo beer jira in linko inaagii la garaaco ilmihii la garaaco qoryo leen soo qaado nalaf laga badoojiyo cid had wal qabado ay tanba maankun arabaan in jiraayne illa hadan cid noo soo wardoonti warnaagi maxal la garaaci ama nimanka da oo mooryaanta ka maxal la do kan ciidanka garaaci illa hadan nin inta korkaan kooyn lahayn weenay intee rooga ilaa hadan soo deeyayne marka wax qabad ilaaha askaleey intii wal qax qabad korto oo galween un kulaadaaso oo shacabka galween degan oo xanuunsadaaso oo walaalis deganto oo waalshe degan oo awlaadis deganto waxaan rabnay arintaa ina meel noo saar maanta waxa la garaacay awlaadayno waxa unina garaa habeenka ano waxa la garaacay magaciisa wiilashan ku yar yaraa wal ogaayn iyo lugu gumaade beer waxa dhici doonta in anaga nin dilo cid nin soo ooytin lahayn hadii wal nin qabadaa wax qabad ilaaha askaleey hadii wal nin qabadaa waxa arnay arinta maanta foosh xun nin qabadi inta aan kufsane inta aan dilne in hadal noo gaaro wax qabad ilaaha askaleey ilaaha wax qabad kor ummada walaalahayn ayaan oo reer galween ayaan ururka habeenka inaan soo daneeyaan ciidanka magacoonyahanada inaan nin soo daneeyaan inaan nin soo daneeyaan walaalahan oo xamar rooga meel kasta rooga waxaan rabnaa inaan nin soo daneeyaan ilaah wal daneeyo foolxumool nin qabadi nin garaaci nin tumi guryahan la badooji xoolahan hantadaan la qaadi nimankaan waraab jira ama beeraha jiraan aa waxaan nin gaaday inaan nin dhibo beer waxaa kuwaas anaga in nimankaan inaan garaaco intii indhiine intii arrintaas indhiine waxaan rabnaa inaan noo soo gaaro waxaan salaamayaa dadweynaha shacabka madaxda iyan salaamayaa waxaan ku salaamayaa ilmi xal dhibaa nagu dhacay oo ilmiheega gabdhaheega iyo ani dhib noo geesti dhibkaasaa nagu dhacay cadaalad dalaa noogu dhacday guri waa la iga jijibiyey ilmaha waa la iga garaac gabdhaha waa la iga garaacay dhibkaasaa ku dhacay gurigiin waa arka kortiin dhibkii ku dhacay waaka asalaamu calaykum waalaykum salaam البابك واكن اول جبيي غرو اول جبيين واكنا غرو ليو جيجبي واكنا عنق تواني تداو جير اه ايغا مخام ايه الهي مخادر دي سي اولا الما غوي غبدا دان والي ايغا ديلي والي ايغا غراعي لي واي و دحاي انا لي واي و دحاي ادالن دلا اي و دال ادالن دلا نو دال انا نين هاد نو سو غراوي ملها نين هاد ما نو سو هاد لوي ملها دي ما نو دعي ميد كميد اه رغا هلكاسي جوغي كانا ميد اه ددكا شعبكا ايا وحا او شرحيا سيدا اي وحا او دعين يدونا ويل ددكا شعبكا اه اي لغراعي كميد اه دنكي سو كا هاد ليو حالي دادو يعني ديسي الحمد لله الهي وحانو بدبادي انا ميت ميلن كدينا gurgaano waxa soo weerareen aan nin wax weysnaa waxa soo biyana ilmihi iyo haweenadii dhamaan ina i jirdil ku soo biyaan i tumaan oo leeyo aawi odagii guru aawi sheega intaas iyo ilmo ilm jirdili aada leen rafaasidi marka dadka la tumi waxa kamid ayaa unugaan hadiyar waa ku kaale inta unugaan la tumi bad wari iyo elektroni inuu gaanka goor ku tumi oo mas'uul ah mas'uuliyadiisa mayl dhex kore seli ku wela buu osi aawga horti bayaa itu siidi tusi aawga weeki mokiyo wal lam lam gooy babshiidi lam gur badak do ha intaas dhaado yani dhisi deegaanka golweyn waa deegaan dhinaca galbeed ka xiga magaalada marka ee xarunta gobolka shabeelada hoose
magaalada Muqdishona u jira 120 kilometir waxaana mararka qaar kood ka dhaca dhibaatooyin bulshada halkaas ku dhaqan loo geysto oo aysan cidna ka hadlin Umar Guux Raadiyaha iyo Television City Muqdisho.